nabadgelyada waa furaha horumarinta iyo wada noolaanshaha bulshada deegaanka Soomaalida. Haddaba si taas loo xoojiyo, waxaa howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan lagu aasaasiyey guddiga la talinta madaxa bannaan ee Komishanka Booliska Heer Deegaan, kaas oo udub dhexaad u noqon doona nabadgelyada iyo midnimada horumarinta deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka, kuwa Komishanka Booliska, qaar ka mid ah komishinerada booliska gobollada deegaanka, waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay hoggaanka xigeenka nabadgelyada dowladda deegaanka, mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdi, isagoona sheegay in nabadgelyada deegaanka maanta ay haysato aysan ahayn mid ka timid hay-adaha amniga oo kaliya, ee ay tahay mid ka timid wadajirka hay-adaha amniga iyo shacabka, taasoo horseeday in deegaanka Soomaalidu uu noqdo kan ugu nabadgelyaysan guud ahaan dalka, isla markaana ku tusaysa in cid walba ay si nabadgelya ah ugu noolaan karto. Haddaba si nabadgelyada aynu haysano ay usii waarto, mid jirta ay u noqoto, oo aynu ku ammaananahay maanta dowladda deegaanka, dowladda Itoobiya, goobta keliya ee nabadgelya ee xasiloon ee aan cidna lagu takooraynin ee bulshooyinka iyo qoomiyadaha Itoobiya ay si siman ugu wada nool yihiin deegaankeenna weeye, si taa aynu usii adkayna marka nabaddeenna gudaha iyo dibadda iyo deriskeennana aynu usii adkayno, waxaa loo baahan yahay in cid walba, qof walba uu nabaddan iyo xoojinteeda uu xilgaara iska saaro. Guddiyada la talinta madaxa bannaan waxaa loo sameeyey in ay bulshadii matalaan, booliska ay wax kala qabtaan, hay-adaha nabadgelyada wax kala qabtaan, ay ka soo digaan waxyaalaha nabadgelyo darreyn ku keeni kara oo dhan, faldambiyeedada dhacaya inay ka soo digaan mid dibadeed iyo mid gudahaaba. Komishineerka Komishanka Booliska Maxamed Cali Xasan ayaa carabaabay in ay guddiyada la talinta madaxa bannaan ee Komishanka Booliska ayna ahayn kuwa ka kooban oo keliya heer deegaan, balse laga dhisi doono guud ahaan deegaanada Soomaalida oo dhan. Taasi oo horseed u noqon doonta nabadgelyada buuxda ee deegaanka. Si loo xoojiyo nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, waxaa la aasaasay guddiyo kala gedisan oo la shaqeysa hay-adaha amniga si loo taabageliyo xasiloonaanta iyo nabadgelyada dalkeenna guud ahaan iyo deegaankeenna. Si haddaba sida hawlaha loo sii dardargeliyo ama loo sii xoojiyo, guddiyadani waxay la shaqeynayaan hay-adaha amniga ay markasta la talino noqonayaan, gaar ahaan guddiga la talinta madaxa bannaan iyo isku xidhka booliska iyo bulshada, in la sii dardargeliyo isla markaana la sii xoojiyo si badqabka hantida shacabka iyo naftooda loo ilaaliyo. Waxaad ogsoon tihiin in dembiga aan laga hortagi karin haddii ayna bulshada hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska, ayna la shaqeynaynin, wax dembi oo laga hortagi karaa ma jiro. Booliska keligii hadduu wareega habeen iyo maalin, hadduu shaqeeyo maalin iyo habeenba, dembiga kama hortagi karo. Bulshada haddayna gacan siinaynin, wixii faasiilita adeega ayna siinaynin, wixii xoogaha ayna ka helaynin bulshada, wax ay nabadgelyo ka shaqeyn karaan ma jirto ee booliska. Marka haddaba si taa loo hirgeliyo loona sii xoojiyo, waxaa la sameeyey guddiyo isku dhafa oo la shaqeeya hay-adaha amniga. Marka guud ahaan dalka oo dhan waxaa laga hirgeliyey muddadii hadda u dambeysay, sanadkii u dambeysay, guddiyadan kala gedisan ayaa la waday si loo xoojiyo. Marka annaguna guddiyadaas saddexdii biloodii u dambeysay waan soo wadnay maankan, laakiin in aas-aaskii la shaaciyo ayaan maanta halkaas ugu nimid. Dhankiisa, garaad kulmiye Garaad Maxamed ayaa tilmaamay in bulshada deegaanka ay ahaayeen kuwa soo maray nabadgelyo darro soo haysatay muddo dheer, balse taasi ay haatan ka gudbeen. Siynu ognahay booliisku wadooyinka ayuu taagan yahay, meelihii looga yeedho guryaha falalka dembiga lagu sameynayo cidda joogta waa bulshada. Say isku bedelaysa dabeecadaha nabadgelyada loo ilaalinayo nabaddiidka, ama kuwa wax inay arqaladeeyaan doonayaan guri bay ku sameeyaan, shaaraca lama yimaadaan. Anigu sidaan qabo, waxa loogu baahday in aynu la talino booliiska waxa weeye dabeecadaha isbedbedelaya ee dembiiluhu uu sameynayo. Maalinka tusaale ahaan la yidhaahdo magaaladii waa la baadhayaa, ninka tuuga ama ninka inuu wax sameeyo doonayo ma soo baxayo.
waxaan u baahanahay marka bulshadeenu in booliiska aynu la shaqeyn nabadgelyadu innaga idan inoo tahay ninna qori iyo dhibaato lama soo aadayo booliis wuxuu la soo aadaya hadday toognimo tahayna waa shacab hadday dhibaatayn kale tahayna waa shacab hadday isku dhaca tahayna waa shacab shacabku inuu nabadgelyada ka qayb qaato waa muhiim haddii maanta la yidhi guddi la talina oo booliiska iyo shacabka la samaynaya guddiga waxaan uga fadhinaa in wax badan aan la qabano booliiska ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu aasaasay guddiga la talinta madaxa bannaan ee komishanka booliiska ee heer deegaan kuwaasoo ka kooban 25 xubnood